wiji cusub ay yeelanaysaa marmar ka dambeysa xaaladda siyaasadda ee ka jirta deegaanada maamulka Puntland taasoo salka ku haysa arrinta doorashada waxaa sii xoogeynaysanaya khilaafka iyo isjijiidka u dhexeeya xukuumadda sida Cabdullaahi Dane iyo soo kale siyaasinta mucaaradka kuwaas ee ku aragti duwan arrinta doorashada maamulka Puntland balse haatan waxaa ku soo biiray ismida dhaqanka maamulka Puntland maalmi la soo dhaafay waxaa shiraa aan loo kala kicin garow ku lahay ismida kuwaas ka arrinsanaya muranka iyo khilaaf ka taga arrinta doorashada maamulkaasi iyo sida xal loogu heli lahaa dadweynaha caalamka gaar ahaan dadka reer Puntland iyana isha ku hay waxa ka soo bixi kara kulamada ismida ay ku lahaayeen magaalada garow iyagoona intii kulanka uu socday kulamo kale dowla qaatay xukuumadda sida Cabdullaahi Dane dalada ay ku midaysay yihiin mucaaradka iyo soo kale qaybaha kala duwan ee bulshada raidka ku dhaqan magaalada garow kuwaas inta badan ay ka hadleen sida xal loogu heli lahaa arrinta doorashada isjijiidka ka taagan doorashada maamulka Puntland u dhexeeya xukuumadda sida Cabdullaahi Dane iyo siyaasinta mucaaradka balse ugu dambeynta waxay ka soo saareen warmurtiyad iyo soo kale bayaan ku aaday arrinta doorashada iyagoona sheegay in laga maarmaan ay tahay in doorashada Puntland ay ku dhacday 8 Janaayo waqtigii loo asteeyay waxaana taas u muuqata in damci Cabdullaahi Dane waa sida Cabdullaahi Dane oo meesha ka baxay meesha ay ka saareen siyaasinta waa ismida dhaqanka maamulka Puntland isla markaana ay u wacdeen garab kale ee mucaaradka ismida ayaa bayaankoodu waxay ku sheegeen in loo baahanyahay in doorashada waqtigii loogu talagalay lagu qabto isla markaana aan la gaarin doorasho qof iyo cod ah maadaama waqtiga xukuumadda sida Cabdullaahi Dane uu haray waqti yar uu yahay waxaana soo kale ay baaq u direen ciidamada maamulka Puntland taas ay sheegeen inaan loo baahnayn inay ku milmaan arrimaha siyaasadda laga maarmaan ay tahay doorashada waqtiga lagu qabto 8 Janaayo soo kale waxay ismadu isla qaateen in la magacaabo guddi xaqiiq raadina kuwaasoo ka soo talabixiya arrinta la xiriirta rabshadii ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Garoway maamulka Puntland kadib bayaan ay xalay ka soo saareen arrinta isjiidka ah ee maamulka Puntland gaar ahaan arrinta doorashada ismadu waxay gudoomiyeen koow in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee ahaa 8 Janaayo 2024 labo in xubnaha baarlamaanka cusub lagu soo xulo hanaankii ay odayaasha dhaqanku ku soo xuli jireen maadaama xilliga ka harsan muddo xileedka dowladdan aan laga gaari karin howlaha badan ee ay doorasho kale u baahan tahay saddex in xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taariikhdu marka ay tahay 8 Janaayo 2024 afar in dowladda la dooran doono ay qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinkii dhimanaa ee aysan ka qabsoomin doorashadii qof iyo codka ee dowladaha hoose laguna qabto muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8 Juun 2024 shan in dowladda cusub ay dhammaystirto hanaanka doorashooyinka qof iyo cod iyo habraacyadii iyo hawshii ay doorasho u baahnayd muddo ku siman 24 bilood gudahood doorashadooda kadib waxaa kaloo ay ismadu gudoomiyeen in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland aysan ku milmin siyaasadda kana qayb qaadan khilaafka iyo khilaafaadka iyo ismaandhaafka darafyada ishaya maadaama loo idmaday sugidda ammaanka Puntland qalabka ay hayaanna uu yahay hanti qaran oo ay tahay in loogu adeego amniga Puntland iyo dadkeeda oo dhan sagaal waxay ismadu gudoomiyeen in guddi xaqiiqo raadin ah loo saaro qiimeynta khasaarihii naf iyo maal ee ay geysteen dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo Garoowe magdhowna laga siiyo dhibanayaashii ku waxyeeloobay sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay soo saareen bayaan la xidhiidha taageerida bayaankii ka soo baxay ismida dhaqanka maamulka Puntland waxayna sheegeen in mar walba ay laga maarmaan tahay qabsoominta doorashada waqtigii loogu talagalay 8 Janaayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaa waa sii gabagabaya uu yahay ee sida Cabdullaahi Dane ayayna ugu baaqeen in waqtiga doorashada ku qabto isla markaana uu ka fogaado wax walba oo dhibaato ku abuuri kara deegaanada maamulka Puntland dhankiisa sida Cabdullaahi Dane ayaa waqti dambe xal wuxuu soo saaray bayaan oo kaga hadlaya arrinta doorashada maamulka Puntland iyo sidoo kale go'aanka ismida ay soo saareen wuxuuna gaashaanka oo ku dhuftay bayaanka ay soo saareen ismida dhaqanka maamulka Puntland taas oo uu khilaafay isla markaana uu ka soo horjeesaba bayaanka oo soo saaray ku sheegay in arrinta doorashada maamulka Puntland ay u taalo guddiga doorashada beeg iyagoo la tashanaya xisbiyada iyo sidoo kale golaha ee maamulka Puntland kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay
إن واحد والبر لو قدم بيجود قد ورشده معمول كبونتر أنا بيك أو أي كل هالرصاص على بيان أي كذا الله يعرف تعسي سيد عبد الله الدني أيانا أمه قدر بأنه كسر هرجي سب بيانك يصوص على استمدة دقنك معمول كبونتر تعسو حالات كلا كسر أبور كرت دي جرد معمول كبونتر قارن حيسده كتها قارن تدور رشده أقلاف كون الحياة معارضك يس حكومة سيد عبد الله الدني وحنا سوى كله بيانك وكل شيء جيس سيد عبد الله الدني إن لب هني هاي إن أرنت الدورشدة معمل كبونتران لو مدح بنية جد جد دورشدة وحن صار كله التلمامي إن حكومة دي ساي مرو بالديار وطاي أنا كفر دي ستوك على أركت الدوانا شاه يحل سي لو قال لأرنت عصي ديد ماذا سيد عبد الله الدني إيه بيانك اسم ماذا أي لو أركا مد حالتك لو كو أبورو كرتد دي قارد معمل كبونتران إيه سجيد كالكا كجرا وحن صار كله فيلا يا إن أمبالغي يا بابا إن بونتران أي حالتك لأي قشو إيادو نتلين عيدو ay ka digayaan in xaalad jahaa wareer oo lamida ku ka dhacay kala hore magaalada Boosaas iyo sidoo kale garow ay ka dhacan deegaanada maamulka Puntland isha ayaa lagu hayaa waxa ka dhici doona maadaama marka dambeysaba ay sii xoogaysanayso khilaafka ka taaga arinta doorashada u dhaxay dalada ay ku midaysan mucaaradka iyo xukuumadda Sid Cabdullaahi Deni sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa lagu baaqaya inay farageliso khilaafka ismaandhaaf ka jarinta doorashada maamulka Puntland inkastoo xukuumadda Saciid Deni ay sheegtay ambo saciidana kala rabo uu sheegay in qilaab uu ka dhaxay dawladda Soomaaliya isla markaana Puntland ayuu ayada ka tashanayso marba waxa la suudiin hadii Puntland gaaran xukuumadda Sid Cabdullaahi Deni ay ka soo horjeestay ismadii marjiic ahaa go'aankii soo saareen waate talaabta xigta oo qaadi doona Sid Cabdullaahi Deni ee soo kala siyaasinta mucaaradka intaba fogaasiis farxadna hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand hawlada World Remit waxay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka jecel shahay Premier Wallet.